أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furooda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada 4 qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah saadaq john oo shaqo joojin lagu sameeyay iyo sargaal uu feeray kadibna ilaaladiisa jirdilay taliyaha ciidamada booliska gobolka banaadir saadaq umar xasan saadaq john ayaa xafiiskiisa ku dhex feeray sargaal ka tirsan ciidamada booliska soomaaliyeed kadib markii ay ku kala aragtid wanaadeen arin la isku qabtay talaabada uu qaaday Saadaq John ayaa ah mid ka baxsan sharciyada ciidamada booliska Soomaaliyeed waana mid uu ku mutaysan karo garaado dhimis iyo xarig hadii si sharci ah loo abaaro sargaalka la feeray kadibna ilaalada lagu dalbaday ayaa lagu magacaabaa Colonel Daahir Maxamed Tuuryare oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada booliska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa shaqo joojin ku sameeyay Saadaq John sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xabsi guri laga dhigay falkaani ayaa ah mid ku cusub ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu yaqaan ilaalinta sarreynta sharciiga xogtan helnay ayaa waxay intaas ku sii dareysa in Colonel Daahir Maxamed Tuuryare uu ku wargeliyay in uu ruqseynayo hadii aan talaabo laga qaadin Saadaq John oo horay u geystay falal kala duwan oo guracan sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Colonel Daahir Tuuryare in uu ka mid yahay saraakiil firfircoon oo taliye xijaar kala yimid militariga Soomaaliya isla markaasina isbeddel ku sameeyay hoggaanada ciidamada booliska Soomaaliyeed go'aanka laga qaadan doono Saadaq John ee la xiriira falkaani lama oga balse waa shaqsi si aad ah nabad iyo nolol ugu adeego oo horay ugu fuliyay falal kale oo aan loo riyaaqin sida guriga siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo halkaasi weerar xoogan uu ku qaaday sidoo kale wax badan ayaa loo adeegsaday Saadaq John waxaa ka mid ahay weerarkii lagu qaaday Senator Cabdi Qaydiid hase ahaatee lama oga in darajooyinka laga xayuubin doono maadaama Saadaq John uu ku dhaarto madaxweyne farmaajo dhinaca kale war degdeg ah maxkamadda ICJ oo berri galab shaacinaysa war farxad leh maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa berri galab saddexda galabnimo xilliga heeg dhagaysanaysa gunaanadka dacwadda baddeena ee inagala dhexaysa kenya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed oo ka hadlayay guusha in ay soo dhowdahay ama soomaaliya ay guulaysan doonto dad badan ayaa isha ku haya maxkamadda iyo waxa ay soo gudbin doonto xilli badankood shacabka ay rajo ka qabaan in guul laga gaaro waxay qadiyadda badda midaysay soomaalida inteeda badan iyadoo haddii kenya laga guulaysto kiiska badda ay u muuqan doonto mid xeebta laamu weyn doonta isla markaasina xeebtaasi aad u qurux badan si kastaba ha ahaatee berrita ayaa farxadda soomaaliya la shaacin doona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo maanta tagay tacsida cali mahdi ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta booqday gogosha tacsida allah u naxariistay madaxweynihii hore soomaaliya marxuum cali mahdi maxamed oo dhowaan aas qaran loogu sameeyey magaalada muqdisho rooble ayaa markii uu booqday waxa uu saxiixay buugga tacsida wuxuuna la kulmay qoyska iyo qaraabada marxuumka guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka ee ka shaqaynaya tacsida marxuum cali mahdi maxamed waxa uu yidhi waxaan soomaali oo dhan qoyskii iyo eheladii ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd marxuum cali mahdi maxamed ku timid madaxweynihii hore soomaaliya ayuu yidhi master rooble waxaan ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo aan ducada u badinno in uu ilaahay naxariistii janno geeyo ayuu sidoo kale sii raaciyey rooble oo hadal kooban ka jeediyey goobtaasi sidoo kale wuxuu u mahad celiyey guddiga aaska qaran qoyska iyo duubabka dhaqanka ee sida wanaagsan uga shaqeeyey aaska madaxweynihii hore allah u naxariistay marxuum cali mahdi maxamed ugu dambeyntii waxa uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ka codsaday in ay u duceeyaan marxuum cali mahdi allah u naxariistay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media xog xasaasiya farmaajo iyo saraakiil sarsare oo damacsan ciidamada taageersan in ay ku weeraraan midowga musharaxiinta mucaaradka ciidamada aan taageersanayna la geeyo meelaha al-shabaab ay joogaan ama furimaha dagaalka isla markaasina halkaas lagu xasuuqo siyaasi caan ah oo afka furtay sirkaas sirtaasina bannaan ka keenay cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo maanta xogtaani soo bandhiga ayaa waxa uu yidhi waxaan xog sugan ku helnay in ciidanka xoogga dalka soomaaliya loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee farmaajo iyo kuwa shaki laga qabo taliyaha ciidanka jeneraal odowa iyo taliyaha ciidanka lugta jeneraal biixi oo qaraabo dhowla ah
madaxweyne farmaajo ayaa shaqadaasi ku howlan ciidanka lagu tuhunsan yahay in aysan daacad u ahayn farmaajo ayaa loo dirayaa furumaha dagaalka ee kooxaha argagixisada ay joogaan halka kuwa la hubiyay daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashooyinka iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka oo ula jeedo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaan uga digaynaa taliyaha ciidanka inuusan horseedin burburka ciidanka kana saaro ku milanka siyaasadda waana inuu ogaadaa in waalay amray aysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu galo si kastaba ha ahaatee taas oo macnaheeda ah ciidamadaasi haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaan hadhow waalay amray lagama yeelayo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya haddii dowlad cusub ay dhalato asiga ayaa maxkamad lasoo saari doonaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sirtaasi saacad ka hor soo qoray ayaa waxa uu kaga digayaa ciidamadaasi in lagu weeraro midowga musharaxiinta mucaaradka farmaaji fahad yaasin ayaa wax kasta laga filan karaa in musharaxiinta mucaaradka ay wax walba ku samayn karaan dhinaca kale ciidamada madaxtooyada oo xalay fuliyay howlgal qorshaysan ciidamada ilaalada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano koofi casta ayaa xalay sakhdii dhexe howlgal qorshaysan ka fuliya xaafadaha ku dhow fila soomaaliya wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalka loogu qaaday degmooyinka warta nabadda iyo boondheere gaar ahaan guryaha ku dhow dhismaha madaxtooyada fila soomaaliya ila deegaanka ah oo warbaahinta u sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinka islamarkaasina ay soo qabqabteen dad u badan dhallinyaro sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhallinyaradaasi la isugu keenay hal goob kadibna lagu sameeyey baaris iyada oo qaarkood la sii daayay kuwo kalena la xiray ilaa iyo haddama cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalka balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xoojinayo ammaanka agagaarka fila soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ayaa kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada muqdisho oo ay ka dhacayaan falal liddi ku ah amniga waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xerada xalane dhinaca kale kenya oo lumin doonta jasiiradda laamu haddii soomaaliya ku guulaysato dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka dowladda kenya ayaa go'aansatay inay bannaanka ka joogto dhagaysiga garmaqalka dacwadda badda ee kala dhexeeya soomaaliya oo isniintii ka bilowday maxkamadda cadaaladda adduunka warbaahinta dalka kenya ayaa qoraysa walaac cusub ee lasoo darsay dowladda iyo shacabka kenya kuwaas oo ka cabsi qaba in maxkamadda adduunka soomaaliya u xukumiso dhul badeedka ee isku haystaan kenya kenya ayaa lumin doonta dhul badeed iyo deegaano muhiim u ah haddii soomaaliya loo xukmiyo kiiska badda maxkamadda yaalla waxa ayna taasi saameyn toosan iyo mid togonba ku yeelan doontaa kenya oo doonaysa in si fudud ay ku qaadato biyaha soomaaliya wargeyska da standard ee ka soo baxa dalka kenya ayaa qoray in walaac xooggan oo kenya ku soo kordhay qayb ka tahay in ay weyn doonto jasiiradda laamu haddii soomaaliya ku guulaysato kiiska maxkamadda yaalla waxa uu sidoo kale wargeyska qoray in kenya dhaqaale badan ay ku weyn doonto xeebaha kalluunka laga helo oo ay ku nool yihiin qoysas badan maadaama haddii kiiska guushiisa loo caddeeyo soomaaliya dhabarjab ku tahay dowladda kenya kalluumaysatada kenya ayaa bannaanbax ka sameeyey walaaca cusub ee lasoo darsay ee ku aadan in dhul badeedka soomaaliya iyo kenya isku haystaan loo xukmiyo soomaaliya maadaama kenya ka baxday dhagaysigii kiiska badda islamarkaasina ay iminka bannaanbax xooggan dhigeen jasiiradda laamu oo ah dhul dalxiis oo xeeb qurux badan leh ayaa ku yaala xadka soomaaliya iyo kenya wadaagaan waxaana kenya halis ugu jirtaa in jasiiraddaasi lumiso haddii soomaaliya loo xukmiyo kiiska hadda dhagaysigiisa ka bilowday maxkamadda cadaaladda adduunka si kastaba ha ahaatee jasiiraddaasi quruxda badan waxaa lahaan doonaa ummadda soomaaliyeed dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid